guddida heer qaran ee bixinta qandaraasyada mashaariicda Soomaaliland ayaa maanta tartan ugu qabtay magaalada Berbera shirkadaha waaweyn ee qandaraaslayaasha dhismaha ka shaqeeya. Mashaariicda tartankan loo galay ayaa kala ah labo dhambiyood oo loo kala dhisayo degmada Taleex iyo tuulada Alaybaday, rooga cagaaran oo la dhigayo garoonka kubadda cagta ee Berbera. Dhisida dhisme ay leedahay wasaaradda tacliinta sare ee Soomaaliland Hargeysa iyo weliba tuulada wada Bariis ee galbeedka Soomaaliland oo loo qodayo Riigbiyo iyo dhismayaashiisii oo la socda. Munaasabadan tartanka loogu qabanayo qandaraaslayaasha ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha guddida qandaraasyada Soomaaliland Nuux Maxamed Xuseen oo sheegay inay cadaalad ugu shaqayn doonaan tartamayaasha. Wadaha u tartamaya shanta mashruuc sidii caadada u ahayd guddida qandaraasyada qaranka, waxaanu dii ballan qaadaynaa inaan tartan furan oo cadaalada oo transparenti ah inaan idinku qaban doono insha allahu tacaala. Garoonka Berbera markaa guddoomiyaha u yeedhay shaka walba marku u yeedho halkabay maanta ufaraxsanay, waxaan ugu faraxsanay muddo dheer iyo waddo dheer oo aanu soo haynay oo aanu rajaynayna rooga mar un ay berbereyesho. Intaasi kadib waxaa daah furay tartankan barsaabka gobolka Saaxi oo ku ammaanay guddidan sida ay cadaaladda ugu shaqaynayaan. Runtii waxaa maanta farxad noo ah in guddiga qandaraasyadu ay gobolka Saaxil ku qabtaan qandaraas heer qarana oo dhammaanba gobollada dalka ugu yaraan 3 gobol ka kooban. Waana horumarin laga yaaba beritan in lagu qabto maxaan ku dhahdaa ilaa sacaanood ama maalinta dambena lagu qabto Boorame oo aanay Hargeysa unahayn. Tallaabadaasi aad iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa. Yasiin Jaamacali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV, magaalada Xeebta Berbera.